شركه عدعيد جروب دلك اي دلك كينا وحرقه دمهستران قروحنا لودا سوعه وناغسان دغهستيال قودوبدا ورر كرادي اكلميه ساكه كودا اوغو وين وها كميدا maamulka gobolka banaadir oo amar dul dhigay hoteelada ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho ciidamada amaanka oo xalay muqdisho ku qabtay dadka ganacsanaya waxyaabaha amaanka dooriya roob saaka ka daay muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool muqdisho wasaaradda degdaha Soomaaliya oo diiwaan gelinta kala noqotay maraakiibta ganacsi ee kuwa kaloomaysi oo ta calanka Soomaaliya maamulka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud oo sheegay inay wadaan qorshihii ugu dambeeyay ee lagu xalinayo colaadda ka taagan degmadaasi iyo Ruushka oo u gudiyay Mareykanka Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Waa subaxnimo qamisa taariikhdu waxay ku beegan tahay 25ka bisha 10aad sanadka 2018ka warkaas u dhan saaka waxaa la diyaaray wariyaha Xabalul Abdul Uweyd. Wa ma santa Cali Ibrahim Abdullah bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan warkii oo faahfaahsan maamulka gobolka Banaadir ayaa amar dul dhigay hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho sida warkan ku faahfaahinayo wariyaha Abdullah Hussein Anshur gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yiriiso ayaa amar ku bixiyay in maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay san furnaan kirin wixii ka dambeeya 12ka habeenimo saqdi dhexe waxa uu sheegay gudoomiye Yiriiso in maamulka gobolka Banaadir marnaba uusan aqbali kirin wax walba oo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo anshaxa suuban ee Soomaaliyeed goobti ganacsi iyo cidii awaamirta ku xad gudubtay isla markaana fulin weysana sharciga la waafajin doono amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee uu dul ligay hoteelada ku yaala Liido waxa faahfaahin buuxa ka yeenan ka siiyay afayeenka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan isagoo oo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya cabashooyinka kala duwan oo ka soo gaaraya bulshada amarkaasi uu soo saaray xilliyada habeenkii shan saac waxa ka dambeeyay waxa la soconaa in gelitaanka xeebta Liido iyo dadku u socdo xataa ay aan loo ogoleyn oo baaritaan adag la sameeyo meesha loo yaqaano kilometer zero marka la dhaafayo loo socdo xeebta Liido waxa aad u adag in aad dhaafsid oo aad kula kulmayso laamihii ammaanka oo meesha ku sugan su'aalooyin badan ku weydiinayo marka waxyaabahaas oo dhan ay ka dambeeyeen amarro iyo go'aamo maamulka gobolka Banaadir ka soo saareen in laga hortago dhibaatooyinka halkaas ka dhaca in dhalinyarada ay badbaadiyo in dhibaatooyinkan maanduuriyaha ku hayo dhalinyaradan laga hortago laamihii ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo wada jir ah markaas ku hoolan yihiin sidii waxyaabahaas oo dhan lagu hortagi lahaa amarka maamulka gobolka Banaadir oo ku mamnuucayo shaqeynta hoteelada Liido xilliyada dambe ee habeenkii ayaa waxa uu yimi iyadoo culimada Soomaaliyeed qeyladaan ay ka muujiyeen dhaqan xumada iyo waxyaabaha maanka dooriya ee hoteeladaasi qaar la sheegay in lagu isticmaalo Sheikh Salaad Maxamuud oo la hadlay KNN ka hor amarka gudoomiye Yiriiso ayaa sheegay in dhihiisu uu ku arkay dhaqan xumada Liido taala waxa uuna cod dheer mar kale gudoomiye Yiriiso kaga dalbaday in shacabka reer Muqdisho uu ilaaliyo diintooda iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimo Khamiis iyo Jumaa ugu daran qafarta ama 9ka subaxnimo ayaa Liido la tagaa ilaa yaa 5 saac ama 12ka ama kowda habeenimo baqta lagu hayaa banoonigii shiishadii taabuugii kullama dambo wahma wax kastoo dhaqaaqa la sameynaya markii baa la xortay duurkii baa laga tagay afiskii baa laga tagay maqribkii baa laga tagay cishii baa laga tagay waa la wada qaawan yahay qadeer oo dalxiis isku meel la isqaabiya dalxiis isku meel xijaabka la tuurtaa dalxiis isku meel yani jirka la bedelaa dalxiisku ma in cawradi alla yiri hala qariya la buujiya nabigu salaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay haweeneyda gurigeeda meel aan ahayn xijaabkeeda ku dhigato waxay dilaacisay xijaabkii iida ilaahay u dhaxeeyay waa ur weyn
umada Soomaaliyeed maamulka abwaaniinta naqanka wabarada saxafada hay'adaha amniga cid kasto Allahu Rabbul Alamin oo Ar-Rahman Ar-Rahim jacal ay doonaysa dunida aakhira nolol kaamil oo Ilaahay siiyo oo adduunka Ilaahay uu ku xifdiyo aakhirana waxay jacayshahay Ilaahay inay kala kulanto rabto liida wax ka jira wax laga qabto adka shaqsalad waxa ugu dambeeyay warkii wariyeena Cabdullaahi Xuseen Canshuure ee ahaa maamulka gobolka Banaadir oo amar dul dhigay hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku qabteen dadka ganacsanaya waxyaabaha amaanka dooriya sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saareena Saaka iyo Cali Ibrahim Cabdullaahi. Ciidamada amaanka ayaa xalay waxa ay howlgal ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxayna ku soo qabteen dad iyo waxyaabaha amaanka dooriya. Dadka la soo qabtay ayaa tiradoodu waxay gaarayaan 15 qof, waxaana howlgalkan ka sameeyay degmada Kaaraan ciidamada booliska Soomaaliya. Cabdifatax Yaanyo oo ah gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidamada booliska Soomaaliya, isla markaana 15 qof howlgalkaas ay ku soo qabteen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka iyagu ay ka ganacsanayeen waxyaabaha amaanka dooriya. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan dad kasta oo isku dayda in ay ka ganacsadaan waxyaabaha amaanka dooriya. Sidoo kale waa uu sii hadlay waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgalada noocan oo kale. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgalada ka dhanka waxyaabaha amaanka dooriya ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa saakay magaalada caasimadda Muqdisho ka daayay roob kaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Muqdisho iyadoo ay xusid mudan tahay in wadooyinka qaar iyo xaafadaha ay biyo dhigeen. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa socda daadad xoog leh kaas oo sababay in gaadiidka qaarkii aysan socon. Sidoo kale roobka saakay ka daayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool xeryaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda dekedaha Soomaaliya ayaa diiwaangelinta waxay kala noqotay maraakiibta ganacsi iyo kuwa kalluumeysi ee wata calanka Soomaaliya. Ahmed Maxamed Ibrahim markan hayno faahfaahiyo. Wareegtadan ay soo saartay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu baabiyay dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta ee la siiyay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga ee wata calanka Soomaaliya. Sababta arrintaas ay u sameysay ay ku jeegtay wasaaraddu in muhiimad gaar ah ay siinayaan horumarinta nabadgelyada iyo badbaadada nolosha badmarida. Wasaaradda dekedaha ayaa sheegtay inay doonayaan dhammaan shahaadooyinka diiwaangelinta ee maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga kana diiwaangashan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda in lagu soo wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday markab iyo ama doontii ku qaadatay calanka Soomaaliya si aan waafaqsadeen sharciiga badda in laga qaadayo tallaabo waafaqsan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ahi. Ugu dambeyntii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa shaacisay inay soo saari doonto dhowaan xeer cusub oo lagu nidaaminayo diiwaangelinta maraakiibta iyo doonyaha iyadoo la hubinayo shuruudaha laga doonayo marka maraakiibta inay buuxiyaan si loo ogaado calanka Soomaaliya. Maamulka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay wadaan qorshe ugu dambeeyay ee lagu xalinayo colaadda ka taagan degmadaas. Wariyaha Shafiic Shariif Maxamuud ayaa warkani noo soo diray. Waxaa hore magaalada Cadaadis heshiis ugu wada saxeexday beelo walaalo ah kuwaasi oo ku dagaalamayay bilihii ugu dambeeyay deegaanka hoostaga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Waxay u muuqatay wixii xilligaasi ka dambeeyay in heshiis waara laga gaaray colaadda beelaha walaalaha ah ee ka taagnayd deegaanka hoostaga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee waxaa hadda muuqata in arrintaasi aysan dhamaanin oo xal waara wali colaadahaasi aan laga gaarin. Gudoomiyaha degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud Bashiir Daahir Yuusuf Dhagabadan oo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa uu sheegay in hadda magaalada Xiraale ay ku sugan yihiin odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda magaalada Cadaado kuwaasi oo wali ku hawlan sidii loo dhameyn lahaa loogana miro dhalin lahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Cadaado. Sidoo kale gudoomiye Bashiir Daahir Yuusuf Dhagabadan ayaa wuxuu xaqiijiyay in wali ay soo fadhiyaan oo aan la kala qaadin beelihii dagaalamay. Sidoo kalena aysan jirin wax isdhexgal ah isagoona tilmaamay in hadda lagu hawlan yahay sidii la isugu keeni lahaa odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda Cadaado ee ku sugan Xiraalana ay kulamo la leeyihiin wax garadka ka soo jeeda labada beelood ayna ku dadaalayaan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Waa dhahay aan wariyaa oo yar ka bixiyo waxa weeye aad iyo aad dadka soo aan marayaan
arki koowaad waa tii lagu heshiiyey qodob xaqoogaad iyo mago cadaadada lagu heshiiyey haddana odayaashii ayaa jira xeraala iyo huusho labada meeloodba hadda ugu yaraan shan habeen bay haydeen waxayna markaan sabaan inay dhameeyaan wixii ka haray heshiiskaas xagga magaha iyo waxaasoo horey u dhammaadeen laakiin maadaama gobolka siyaasado kala duwan iyo afkaaru ka jirta dadka walaalkaana dayisleeyihiin hadda tallaabada la dhammaynayo markaan lagu dhex jiraa waxay tahay iyadoo dadku siyaasadahaas iyo waxaa iskhilaafsan ka madax bannaan yihiin oo qabiil wada dhashay oo walaalaha sidii ay u wada deg lahaayeen meeshooda ayaduna meel wanaagsan bay maraysaa gabangabaha dadku horta meel hadda talo walba meeshay deganayd bay degan yihiin wax bada iyo wax dhib oo hadda socdaana dadka dhexdiisa ma jiraan waxaana la rabaa in laysku keeno ee in la kala qaadoo lama doonayo adkaas waxa uu dambeeyay warkii wariyeena Shafiici Shariif waxaan idinka raali gelinaynaa halka dhageystayaal markii hore aan idin kugu sheegnay inay xiraale degmad tahay waa deegaan hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud warka subaxii raadiyo kulmiye ayaa dhageysanaysan wararka dibadda ayaan ino soo socda duulimaad raaxo leh degdegsiimaya amaano ayr Jabuuti u doono Madaxweynaha Raashka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka digay in Raashku uu ka jawaabi doono hadii gantaalada nuclearka Mareykanka la dhigo qaarada Yurub. Putin ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaarada Yurub ee ay yaalaan gantaalaha Mareykanka ay qatar ugu jiraan inuu Ruushka duqeeyo. Gaashaanboorta NATO ayaa sheegtay in aysan qorsheynaynin in ay hub kale oo nuclear ah ay geeyaan Yurub xilligan oo uu burburinayo heshiiskii xakamaynta hubka ee u dhexeeyay wadamada Mareykanka iyo Raashka. Dowladda Mareykanka ayaa dhawaan waxa ay sheegtay in Raashku uu ku xadgudbay heshiiskii nuclearka ee ay dowladuhu gaareen sanadii 1987. Maanta oo Khamiisa ayaa NATO waxa ay bilaabaysaa dhoola tuskeedii military-kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii qabuba waxana ka qayb qaadan doona 29 waddan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Itoobiya Mulatu Teshome ayaa la filayaa inuu maanta baarlamaanka waddankiisa u gudbiyo iscaasiladiisa. Xafiiska xiriirka baarlamaanka federaalka Itoobiya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweynaha ugaankaas gaaray. Isla maanta ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Itoobiya uu doorto madaxweynihii shanaad ee uu waddanku yeesho tan iyo wixii ka dambeeyey markii la eryay Mengistu Haile Mariam horaantii sanadii 1999-kii. Lama sheegin sababta uu isku casilayo madaxweynaha Itoobiya waxaana uu xafiiska hayay muddo qiyaastii 4 sano iyadoo uu sanad uu ka dhiman yahay. Gudahan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada raadiyo kulmiye Muqdisho aad kala socoteen qiyaari waa nagaynta cidii warkeen uu dhaafay waxa ay ka daalacan karaan radiokulmiye.com nabadgelyo.